tahay dhaqanka baarlamaankan hadda jira. Waxaa lay barta Twitter-ka af Soomaali oo ku qoray, waxaan ku matalay baarlamaankan ficilka uu sameynayo. Qof ama baarlamaan lasoo hordhigay qodob Soomaalidu ay leedahay, allabari roob, hala baaskareeyo ama hala dhaqan geliyo, oo markaa 140 qof oo baarlamaan ka tirsanay u codeeyeen in Ilaahay roobka ay nasiiyo. Dhowr beri dabadeedna qodob kale oo isaga ka duwan la horkeenay baarlamaanka oo codsanaya in aanu Ilaahay roobba ina siin, kiina 143 qof ayaa u codeeyay. Waxaad ka garan kartaa matalada in iimaanka iyo sharaftu ku yartahay dadka noocaasa. Sidoo kale baarlamaankan haddana sharciga ku yar, dhaqanka ku yar, 140 doraatoole madaxweynaha iyagu og inay khalad ahayd, ummaduna kacsan tahay, u kordhiyey ayuunba haddana yidhi markii gacan maroris iyo siyaabo kale looga soo wareegay, arrintii waanu khaldanayno, waanu ka noqonay. Markaa inagu maba xukumaynay, iyaga isxukumay, sharaftiina iska qaaday labada dhinacna. Runtii waxaad odhan kartaaba madaxweynaha culays baa ku yimid, laakiin qoladii ummadda Soomaaliyeed u dhiibatay sharciga inay sidaa ugu ciyaarayaan iimaanleidaasina ay baarlamaanka dhex taagan tahay ayuun baynu ka baranay casharkan hadda. Faysal, waxaynu ognahay in horay madaxweynaha xilkiisu uu dhammaaday aada loogala taliyey cawaaqibka ka dhalan kara go-aankaas qariska tuurka ahaa ee muddo kororsiga 2 sano ahaa ee ay ku dhaqaaqay. Maxaa hadda ku kalifay baad isleedahay inuu ka laabto go-aankaas oo mar kale baarlamaankii isagana waqtigiisu dhammaaday ee markii hore sida sharci darrada 2 sano u siiyey uu ku soo laabto? Ha guuleed, carabka adaa ku dhuftay hordhacaagii waxaa tiri culaysyo baahad leh oo kaga yimid madaxweynaha dhinacyo badan sida beesha caalamka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha joogta ama ha noqdaan dowlad goboleed ama ha noqdeen murashixiinta kursiga isku soo taagaysa oo u taagnayd. Markii dambena baqasho laga baqay foolxumo weyne inay magaalada Muqdisho ka dhacdo oo layskaba hor yimid, isla markaana hadda waxaynu ku tilmaamayno 100,000 oo ummadda Soomaaliyeed ee magaalada degan ay xaafad wareeg iyo qax aan loo baahnayn bishan orakeysan ee Ramadaanta lagu keenay. Waxaad moodaa in madaxweynihii waxa la yidhaahdo man in the mirror, inuu iska daawaday muraayadda, uu arkay sawaariikhaha dhinacyada badan kaga imanaya, gartay inaanay jirin meel uu kaga baxsado, isla markaana uu ka waantoobay. Ayuunba waxaad odhan kartaa siyaasi ahaan madaxweyne laga badiyey ama la jabiyey awgeed ayaa arrintaa keentay. Waa tahay madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxa uu baarlamaankii waqtigiisu dhammaaday uu ka hor sheegay inuu maamulkii iyo amnigii doorashada labadaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa. Haddaba maxaa la gudboon ra-iisul wasaare Roble inuu sameeyo? Runtii ra-iisul wasaare Roble waa in loo duceeyaa go-aankaasna iyo xilka cakiran ee waqtiga gaaban ee degdega ah la saaray lagu garab galaa, ilaa inta uu isaguna isleeyahay arrimahan xalli. Dhowr arrimood ayaa la gudboon, waana ka warqabaa in Soomaali badani la talisay weliba dad u dhadhow oo inuga dhadhow inay la taliyeen. Aniguna bartayda Twitter-ka dhowr arrimood baan ku qoray. Haddii aan kuwa dib ugu noqdo, waxaa ka mid ahaa baan u malaynayaa: 1, in uu laan cagaar ah oo nabadaysan oo walaalnimo ah u diro sida ugu dhaqsaha badan madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Islaam. Xalayna waxaaban yar baa maqlay xanta ah uu la hadlay, waana hadal aad loo soo dhowo, waa arrin aad loo soo dhowoyay haddii arrintaasi jirto. Haddaanay jirinna inuu sidaa sameeyo, dadkuna yaanay si kale u micnaysan. Waa laba madaxweyneyaal oo la faquuqay dowladda iyo madaxweynaha xilkeedu hadda dhammaadayna uu mudaba faquuqayay, kana mid ahaayeen isbeddelka hadda lagu naaloonayo xoogagii keenay in ay qayb weyn ka ahaayeen. Marka ra-iisul wasaare Roble waxaa looga fadhiyaa inuu labada madaxweyne gacan nabadeed oo walaaltinimo u fidiyo, hadduu u fidiyeyna already waa ku mahadsan yahay. Taasi waa 1.
talabaad nabadgelyada iyo amniga doorashooyinka ayaa lagu wareejiyey ayaa ku qoraa. Waxaan anigu talo ku keeni lahaa xalayna nin madaxda Muqdisho joogta aan kala sheekaystay arrinta sida ugu dhaqsaha badan roob leh in uu isku keeno madaxda iyo taliyayaasha amniga Muqdisho afarta kale ee dowlad goboleed ragga ugu sarreeya amnigana uu gogosha ku macsuumo gogol uu amniga Soomaaliya cidda gacanta ku haysa Muqdisho iyo kuwa kaleba uu sida ugu dhaqsaha badan u fidiyo uu isagu heshiisiiyo labadii dhinac ee Muqdishona isku qabsaday inta kalena uu tusaaleeyo wixii hadda ka dambeeya in amniga Soomaaliyeed mid uu yahay meel kasta ha joogeen. Taasina waxay moraal gelinaysaa taliyayaasha iyo guddoomiyaasha ciidamada fariintaana ay dib ugula noqdaan goboladoodii una ballan qaado inuu hadda wixii ka dambeeya isagu qaramaynayo ciidamada iyo amniga dalka Soomaaliyeed oo hadda mooddo in la siyaasadeeyey taana u ka saaro. Taasina waa talabaad. Ta saddexaadee keliya kusoo gabagabaynaya way badnaayeen waxa weeye in roobla laga dareemo in tala wadaagiisu iyo tala raadintiisu taandhada uu ku jira ay ballaarato in aanu meel yaroo gaaban ama xaafad yaroo keliyata aanu talada ka raadsan laakiin talada uu ka raadsado kuwii isaga taageersanaa ha noqdaan dowlad goboleedyada qaarkood iyo kuwii isaga aan taageersanayn laakiin curiye isbedelkan oo la yidhaahdo danleyda ama stakeholderska ama dowlad goboleedyada qaarkood ha noqdeen ama musharixiinta iyo mucaaridka iyo waxkarad kale ha noqdeen. Bimacna waxa weeye tasada ama buulka uu fadhiyo in gogasheedu ballaarato laakiin gogasheedu aanay xaafad keliyata kusoo koobnaan. Intaa haddii uu sameeyaan anigu isleeyahay iyo talooyinka badan ee kale ee la siiyey Roble, Soomaalidu sidii markii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 27-kii loo doortay baad moodtaa ma u hanqaltaagayso waxa af Ingiriisiga la yidhaahdo new paradigm ama jid cusub. Jidka cusub Roble hadduu tuso waxaan kaaga ballan qaadayaa guuleed in gacan ay siinayaan Soomaalidu. Waa tahay waxaynu ogeyn in uu horey ka saxiixay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kororsigii loo sameeyey 12-kii bishii Abriil. Haddaba goorma ayay tahay inuu saxiixo go-aanka uu haatan ka noqday una kaga noqday kii hore ee uu baarlamaankii waqtigiisu dhammaaday khudbadda uu ka horwareejinayo xilwareejinta? Goorma ayay tahay marka inuu saxiixo? Dee haddii uu ogolaaday waxay ahayd right away isla markaaba inuu saxeexo, laakiin guuleedu waxaa jira siyaasadda waxa la yidhaahdo afgobaadsi iyo nuxur ama randiiska waxa ugu dambeeya. Saxeexa iyo wuxuu hadda waa iska sermonial, waa tixgelin iyo sharafeyn iyo in qalinka lagu duugo. Ama ha saxeexo ama yaanu saxeexin, laakiin qalbiga iyo ummadda Soomaaliyeed arrintaas waa dhammaatay. Keliya diiwaangelinta ayay naga caawin lahayd haddii madaxweynuhu saxeexi lahaa oo faylka la gelinayo buuggii hore ee tii horeba la geliyey ayuunbaa tana lagu lifaaqi lahaa oo loodhan lahaa maalinta May kowdeeda madaxweynuhu arrintaa uu ka noqday. Laakiin sheeko ahaan iyo nuxur ahaan iyo geedi socodka yagleelka roadmapka uu Roble u dhisi doono doorashada arrintaas waa dhammaatay, meel looga noqdana male. Inkasta oo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baarlamaanka isna waqtigiisu dhammaaday uu ka hor sheegay inuu hoggaanka iyo siyaasadii doorashada uu iska wareejiyey kora wareejiyey xukuumadda, haddaba maamul wareejintaas uu sheegay ma buuxinaysaa shuruudihii Puntland, Jubbaland iyo musharaxiinta xilka kula tartamaya ee badankoodu xamar joogo ay aragtidii ay ka qabeen iyo shuruudihii ay soo gudbinayeen ama dalabyadii ay soo gudbinayeen si dalka doorasho uga dhacdo? Horta cabashadii weyneyd ee ahayd in fakarkan ayaga keenay murashaxiinta iyo dowlad goboleedyada qaarkood in madaxweynaha laga wareejiyo maadaama uu murashaxna yahay isla markaana uu ku ciyaaray ama ku feegaray axdigii u yaalay nidaamkii doorashada. Marka fakarka curinteeda waxaa lahaa xoogaga aynu sheegnay, haddana ilaa siday u socoto waxaan u maleynaya way ku qanacsan yihiin. Fariimo fiican ayay u direen ama ha noqdeen dowlad goboleedyadu ama ha noqdeen isu taga murashaxiinta. Hadda waxaad moodaa uun waxa la yidhaahdo momentum ama kacdoon qurux badan oo fiican oo niyadsan ayaa arrintaa lagu soo dhaweeyey. Laakiin arrintaasi waxay taabageli doontaa practicalna ay noqon doontaa marka loo daadago detailka ama tafatirka
qorshaha uu roob la hor imanayo waa arrimaha la rabo in lagala taliyo dadyo badanna ay kala taliyaan dad badan oo wajiyo badan leh meelo badan kasoo jeeda ay talada siiyaan because guuleedow marka siyaasad iyo cilmi bulsheedka laga hadlayo dadku isku waaya aragnimo maa ka garowa jooga iyo ka xaradheer jooga iyo ka boorima jooga intuba soomaalinimo iyo walaaltinima ka dhexaysa laakiin waaya aragnimo gaara iyo fakarada gaara ayay kala qabaan marka aad madax tahay la iskuma koobo talada kelida ama inta aad saaxiibka tihiin ama aad marka isku dhowdihiin waxay ku qurux badan tahay dowladnimadu fikirka quruxda badanna uu ka maaxdaa dadyo kala duwan oo different experience waxa la yidhaahdo in loo talabadsado roble waxaan jeclahay inuu gogosha ballaadhiyo in uu si gaar ah ula tashado kow dowlad goboleedyada madaxdooda laba murashixiinta iyo mucaaridka iyo saddex in uu aqoonyahanno soomaaliyeed oo khibrad ahaan bal wax kusoo kordhin kara waqtigiisaa gaaban culayska la saaray baa gaaban ayaa aada u xoogle roble marka talabadsashadaasi waxay ka qaadaysaa laba arrimood kow culayskay ka qaadaysaa laba waxay ka dhigaysaa wax la yidhaahdo nin xilqaada ee xilqaadiyo transparency dadkiibu tusaya wixii isaga ka kharibma hadduu isku koobo talada isagaa lagu canaananaya wixii bulsho weynta intuu dhex dhigo ka kharibnana soomaalidu markaa iyadaa ka tashanaysa waanay isagana waxay u noqonaysaa busta uu ka huwado dhaliisha iyo cambaaraynta haddii haatan sida la rajaynayo ay hawshu ra-iisul wasaaraha loo igbaday uu ka soo baxo uu ku baaqo gogol nabdeed wadahadal furan iyo weliba hanaan doorasho uu jeexo qiyaastii waqti intee leeg buu dalku ugu diyaar garoobi karaa inay doorashadaas ka dhacdo baa silada faysal muddo intee leeg bay ku qabsoomi kartaa soo roadmapkiisa ayay arrimahaasi ku xidhnaanayaan wuxuu tixgelin doonaa dhowr qodob kow arrinta ugu horreysa u dhexdelin doonaa waxa weeye dhaqaalaha uu haya intuu la egyahay iyo dhaqaalaha uu hayo iyo tirada delegateska ama dadka wax dooranaya boqol iyo hal ayaa qofkiiba dooranaya layidhi marka kumaan kun qof baad ka hadlaysaa dhaqaalo noocaasa ma u hayaa waxaynaanu maqlaynaa inaanu dhaqaalo sidii hore ahayn taas waa ko marka inuu isku jaangooyo dadka la qalabayn doono oo dowladdu xilkeeda qaadi doonto wax soo dooranaya iyo awooddiisa haddii awooddu gaaban tahay waa in waqtiga la gaabiyaa inta la karo talabaad waxay ku xidhnaanaysaa wadahadalada uu hadda ilan waa la heshiiyo waxa la yidhi September 17 ha lagu noqdo turxaanbixin baa dhici doonta isaga iyo madaxda kale markay sarkaan turxaanbixinta iyo guddida doorasho uu samayn doono wixii kasoo baxa ayay ku xidhan tahay keliya arrimahaasoo dhan timeline ama roadmapka uu samayn doono waxaa muhiim ah in ay noqoto macquul waqti gaaban in aan villa soomaaliya madaxweynihii xilkiisu dhammaaday aanu kusii daahin haddii uu kusii daaho waxa dhacaya waxa la yidhahda manipulation ama siyaasadii oo gacan rimis lagu sameeyo maadaama awooddii dowladdu weli ay ugu jirto madaxweynihii xilkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo guuladow la soco oona weli technically waxa uu roble u yahay nin lagu doortay madaxweynaha hadda fila soomaaliya fadhiya weli labadu ma kala bixin isagaa assignmentigan siiyey israeliskaasaan ku siiyey kasoo bax aroortii markay soo toosaanna isagu kala sheekaysanaya intaanu cid kala arag marka ummadda soomaaliyeed waxaa u dana gees kuleylka lagu gooyaa sida ugu dhaqsaha badan roadmapka ugu gaaban faysal sidee bay marka musharixiintii iyo maamul goboleedyadii awalba ay ka dhex taagnayd oo waxyaalo badan ay ku kala aragti duwanaayeen sida arrintii gado oo aan weli laga wada hadlin arrimo kaloo laga yaabo inay iyaguna taagnaayeen oo ay wadahadalladii hore ay lugjiidayeen ay ka mid tahay sidee marka ay ku qanci karaan dadka ku tartamaya xilka kula tartamaya madaxweynaha waqtigiisu ka dhammaaday inay aaminaan in ay ka dhacayso dalka doorasho daahfuran marka aad tahay prime minister dal sida soomaaliya oo kale iyo adduunkaba madaxweynaha la doortay inta ka sokaysa adaa aqlabiyadda iyo awoodda leh constitutionka soomaaliya gaar ahaan
hawl socodsiinta iyo tixgelinta shaqo maalmeedka iyo joogteynta nidaamka dowliga shaqadiisa waxa awoodda leh Prime Ministerka. Prime Ministerka waxaa lagu codsaday inuu doorashada soo habeeyo isagoo ku isticmaalaya wax la yidhaahdo framework ama sabaalka, ma aha detailka, sabaalka lagu dhisay September 17. Sabaal iyo detail way kala duwan yihiin. Wixii hadda ka dambeeya, Roble wuxuu awood u leeyahay isagoo ku hoos jira sabaalkii September 17 la dhisay, qalabka la hoos dhigayo iyo sida loo maareynayo arrimaha September 17 ku dhex jira, inuu ka fiiriyo danta ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliyeed kaga xadgudbi kara dhibaatada, isagoo tixgelinaya cabashooyinkii dhinacyada badan ama xagga bilaa Soomaaliya ha noqoto iyo wixii la isku hayay. Keliya waxaa laga filanayaa Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo South West isku axdi inuu ku dhaqo. Axdiga uu yiraahdo Galmudug kaasay ku hawlgelaysaa in Jubbaland ay ku hawlgasho. Xaqsoorka loo dhiibay Roble arrintaas horta salo ah. Laakiin hadda sabaalkii umbaynu haynaa. Arrimahan marka inuu isku xeeriyo isagoo la tashanaya, isagoo ka eegaya sida waqtiga ugu gaaban ay ka dhacayso doorashadu inuu arrimaha xeeriyo. Marka horta bal sabaalka horta aynu hayno. Sabaalka hoostiisa wixii ku jirana waynu usoo noqon doonaa. Laakiin lazman waxa daruuri ah one rule ama qodob keliya ay ka siman yihiin dowlad goboleedyadu in doorashada lagu wada galo. Waagaag Faisal, beesha caalamku kaalin intee la-eg bay ku lahayd in dib la isugu soo laabto farmaajana lagu qanciyo inuu ka noqdo go-aankii uu qaatay muddo kororsiga ahaa? Guuleed, haddii intaa gogoldhig aan uga dhigo arrimaha fakarka anigu shaqsiyan aan ka qabay international community ama beesha caalamka, waxaan u malaynayaa maqaalkaygu ugu horreeyey ee ka qoro beesha caalamka iyo Soomaaliya arrimaheeda waxay ahayd waqtigii Shariif Xasan uu ciidamada AMISOM keenayay isagoo Adisaaba jooga. February 2011 bay ahayd, baan u malaynaya aan maqaalka qoray. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna. Laakiin intaasoo dhan waxaa ku hoos jirtay in beesha caalamku ay haysatay resolutions ama qodobo United Nations already Soomaaliya ay ka gaadhay 1992-93. qodobka resolution 174-73-74-75 oo gacanta linoo geliyay ilaa xad qaramada midoobay. Inta badan waxyaabo badan oo lagu canaanto oo Soomaalidu isku raacsan tahay baa jira. Fornisa si dhaqaalaha Soomaaliya loogu talagalay maaraynteeda aad ayaa loogu kala duwan yahay. Askarta AMISOM faa'iidada ay dal kusoo kordhinayso iyo waxay kala tegayso aad baa loogu kala duwan yahay. Waxa keliya ee runtii Soomaali doorka isku raacsanayd oo lagu kala qaybsanayn waxay ahayn doorka ay ka ciyaartay beesha caalamku inay gacanta ka dharbaaxdo maxamed cabdulaahi farmaajo iyo kooxdiisa inaanay inagu dhisin nidaam kalidiitalisa ama autocratic rule, ayagoo ka baqanaya geyiga geeska Afrika, Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya, saddex lamaanahaasi in ay isku xidhaan oo ka dhigaan deegaanka wax kalidiitalis isku wada taxani ay ka. Marka meel fog bay ka eegayeen, way ka tashadeen. Intaanay arrinta Soomaaliya qodobada ka soo saarin iyo baaqiyada ayay iska arkeen, waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa. Haddii meelo kale jiraanna waa jiri kartaa, laakiin this is one of the first few, waa mararka keliya aynu aragnay Soomaali iyo beesha caalamku inay arrintan meel ka wada taagan yihiin, danna u ahayd samata bixinta dalka. Haatan Faisal, rajaynta leeg baa laga qabaa dalka marka inay doorasho ka dhacdo oo muddo intaa leeg ay hawlihii soo jiitabayee soo afjarmaan oo si hufan loogu tartamo? Guuleedow, wataan ku bilaabay inidi Roble, ra-iisul wasaare Roble, laylis ama assignment aad u adag ayaa runtii loo dhiibay. Ha loo dhiibay ee waxay ku xidhan tahay lagana filayaa gacanna aynu ku siinaynaa nin shaqaale yar ma aha, inkastoo madaxweynuhu doortay Roble waa prime minister. Prime ministerna isaga dowladda leh, yacni markan leeyahay dowladda leh shaqada iyo hawsha iyo socodsiinta isaga leh, isagoo la tashanaya cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada, murashixiinta iyo waxgaradka, in awood fiican uu
ku hirgelin karo doorasho xaq ah inuu gacanta ku dhigo ayaa la rabaa. Waynu ka bilowna baan u malaynayaa arrintaas jawaabteeda kow in uu mideeyo amniga Soomaaliya isagoo ka faa'iideysanaya fursadan lagu wareejiyay oo ah inuu mas-uul ka yahay isagu amniga doorashada iyo geedi socodka sidii loo maareyn lahaa, in uu gogol u dhigo xoogaga iyo hogaamiyeyaasha kala duwan ee waaxaha xoogga dalka Soomaaliya ilaa ka Garowe jooga ilaa ka Baydhabo jooga, inuu isu keeno la mideeyo ama la walaaleeyo kuwaas madaxda kale ee Muqdisho joogta, amar adag uu siiyo inay dadkani ciidamo dal yihiin oo isaguna uu door ka qaato. Taasi waa kow. Talabaad waxa weeye, sidaan sheegay, road map fiican oo gaaban, because haddaanu rooble ka faa'iideysan inta uu hayo waxa la yidhaahdo momentum ama xiisaha ummadda Soomaaliyeed dhinaciisa jiro, ducada iyo gacan qabadkuna ay la garab taagan yihiin, haddii hadda wax ka khaldamaan sinibax ayaa dhici karta. Marka intaanay sinibaxadu dhicin, waa inuu si dhaqsaa road map noo tusaa, waa inuu si dhaqsaa madaxweyneyaasha kala duwan ee dowlad goboleedyada la hadlaa, qaarkood xamar beebe joogaan, kuwo kalena uu la hadlaa isagu macsuumadda qaata, aan macsuumadda laga sugin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin isaga uu qaata isla markaana uu sida ugu roon ee xaqsoorka uu ka shaqeeyo. Halka ugu dambeysa, maadaama ay shacabkii Soomaaliyeed ay diideen iskudaygii muddo kororsiga, maxay kula tahay in siyaasi kasta oo xukunka jecel oo damac u ka galo inuu kursiga iska sii fadhiyo kadib marka uu dhabaado waqtigii dastuurku u ogolaanayay? Maxay tahay casharka uu ka baran karo? Guuleedo, runtii dacdadani khasaare weyn bay noo keentay, sida gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan. Saynu sheegnay waqti Ramadaana in lagu dul dagaalamaa dhibaatadeeda ay leedahay, isla markaana dagaalkii dhacay ee yaraa wuxuu dilaya waxa la yidhaahdo business confidence ama niyad samida bayac mushtarku ku socdo, laakiin si gaaban baa loo soo afjaray. Marka taa waynu ku faraxsannahay. Dhowr cashar ayaynu ka baranaynaa arrintii waqtigan dhacday. Kow waxa weeye, madaxda Soomaaliyeed waa inay ku talagalaan inta aanay madaxa noqon inay akhristaan taariikhda dhow ee Soomaaliya ay soo martay. Soomaaliya dagaal sokeeye ayay ka soo baxday, heshiis ayaa lagu wada tegay Muqdisho oo dowlad lagu yagleelay, dowlad nidaam federaala, weli dadku ma ay bogsan. Boogtu way taallaa, way bogsanaysaa, laakiin meesheedii weli ku taallaa. Marmarna dadka way cuncunaysaa, madaxweyneyaasha iyo ragga siyaasiyiinta iyo dumarka siyaasiyiinta ee meesha fadhiisanaya waa inay tixgeliyaan cuncunkaas boogtu ay leedahay. Haddaadan taariikhda iyo niyadda ummadaada aadan garanayn, dalka ma wadi kartid. Taasi waa kow. Talabaad waa in ay ogaadaan madaxdu, gaar ahaan xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale, in Soomaaliya aanay la mid ahayn Ethiopia iyo Eritrea. Ummadda Soomaaliyeed waa waxa dadku ay yidhaahdaan republicanism, waa qof isagu isxukuma. Hadduu isagu isxukumi waayana waa qof meel hoose u dega ama beel u dega. Haddii uu dareemo qofku in lagu xadgudbayna, waa bulsho u habaysan in ay xataa reerka yar uu ku dagaalami karo. Bimacnta waxaan ka wadaa, waa luus already. Soomaalidu waa luus, waa camal federaal oo kale. Marka in madaxdu ay ogaato inaanay Soomaalidu Ethiopia iyo Eritrea la mid ahayn, laakiin Soomaali ahaantooda ku dhaqaan. Iyo ta saddexaad ugu dambeyso ah, guuleedow, arintan waxaynu ka dhaxli doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhow, in ay isku soo dhadhawaadaan gobolladii muddo badan ama dagaalkii sokeeyey kala fogeeyey ama siyaasadii qalafneyd ee siyaasiyiinta Soomaalidu ay ciyaareen oo kala fogeen, oo maanta ay arkeen madaxda dowlad goboleedyada intooda ugu badan murashixiinta mucaaridka indheergaradku in ay si keliya wax u arkayeen, taasina ay dhalin karto, anigu diirkan ka tuuraya, taasina ay dhalin karto eliitka ama waxgaradka Garowe jooga iyo ka Jubbaland jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Galmudug jooga iyo ka Baydhabo jooga inay isku soo dhawaadaan iyo Hirshabeelle, because waxay wada galeen assignment, bay wada qaateen socdaal, bay wada galeen socdaalkii dib iyo deef bay qaybsadeen. Maantana waxay arkeen markay isku duuban yihiin in ay Soomaaliya jidka fiican had iyo jeer u furi doonaan. Marka wadahadallada ka dambeyn doona arrintan ayaan anigu aad u naaxinayaa, rajo fiicanna ka qabaa, oo ah for the first time eliitka ama dadka Soomaaliya talada u haya
inay meel wax ka wada arki doonaan. Aad baan mahadsantahay Faisal. Adaa mudan guuleed. Wa hagaag kaasina waxa uu ahaa aqoonyahan.